kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee dib u milicsiga leh kuwaasoo nasdhaan waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada waxaana akhbaaraadka dib u milicsiga xiisaha leh ee mar dhacay kuwaasoo nasdhaan mar kale daawadaashina wax badan way ku ogaan karaan oo la xiriira jalayaasha iyo noloshooda gaarka ah hadda warbixintana waxaa ku eegi doonaa jilaaga salmaan khan iyo mar ay dhacday in uu dhahay kuma tahay jilaaga weyn raash kumar uu aqoon waayo jilaagaas weyn ayaan waxaas la eegi doonaa bal dhacdadaas iyo sida ay u dhacday salmaan khan ayaa wuxuu ka mid ah jilaayaasha markaan ugu weyn ee qaybta hindiyan shinema xirfadiisa ayaa wuxuu yahay mid markaan soo hogaaminayo ku dhawaad muddo 30 sano waxaana uu yahay jilaaga mid jecel xaddaaf ah ka hela qaybaha film jilistiisa sidoo kale jilaagan wuxuu yahay mid ku raaxaysanayo inuu leeyahay taageeraasha ugu weyn ee qaybta hindiya waxaan sidoo kale jilaagan wada dheer usoo qaaday kadib markii uu kusoo baxay filmkiisa mana biyarki ahe casaati waxaa jirta mar jilaaga inuu ka yaabsaday jilaaga weyn ee raaj kumar xilligii uu ugu jiray xaflada dabaaldega filmkaasi salmaan khan ayaa waxa uu noqday mid magac weyn la yimaaday kadib markii uu guuleystay filmkiisa mana biyarki ahe kaas uu directorka ahaa directorka weyn ee suraj barjaajiya film sameeyaha ayaa waxa uu qabanqaabiyay xaflad ku aadan guusha filmkaasi kaas oo ay ka soo qayb galeen jilaal ugu waaweyn hindiya kuwaas oo ka soo qayb galeen xaflada halkaasi ka dhacaysay jilaaga weyn ee iconic ahaa ee raaj kumar xilligaasna magac weyn ku lahaa qaybta hindiya ayaa wuxuu ka mid ah dadka ka soo qayb galay xafladaas kadib markuu ka soo qayb galay xafladaasi ayaa waxa uu weydiiyey suraj barjaajiya in loo keeno jilaaga filmkan hogaamiye ka ahaa kaas oo ahaa salmaan khan si ay isku bartaan salmaan khan ayaa markii la isbaray ayaa salmaan khan wuxuu su-aal uu weydiiyey jilaaga weyn ee raaj kumar wuxuuna ku dhahay waa kuma adiga taas oo arrintaas ay noqotay mid laga naxay kadib markii jilaaga laka saayay raaj kumar oo su-aashaas uu weydiiyey salmaan khan oo film jilista ku cusub raaj kumar kaasoo caan ka ahaa filmadiisa ayaa waxa uu arrintaasi ka naxay isagoo sidoo kale arrintaas markuu maqlay kadib salmaan khan oo dareemay in jilaagan uu qalad uu galay sidoo kalena uu jilaagan salmaan khan lagu dhahay or u tagaabaha ee soo wadiyey qofkan ahay superstarkan ayaa waxa uu dareemay inuu qalad uu galay arrintaas ayaa ugu dambeyn waxa uu ka bixiyey raaligelin qaladkaasi uu galay waxaana filmka main biyarki ahe uu ahaa mid lagu qeexo awoodda iyo sidoo kale xirfadda salmaan khan kaas oo sidoo kale uu noqday mid filmkaasi ee kala soo muuqatay atirshida bajashiri xilligii wareys uu bixinaa dhowaana jilaag waxa uu sheegay in filmkaasi ee bajashiri aheyd mid ay markii filmkaasi kadib ay noqotay mid guursatay sidoo kale ee iskaga baxday film jilista waxaana sidoo kale uu sheegay in awoodda iyo magaca iyo qiimaha filmka o dhan ee iyada ee la tagtay sidoo hadalka u dhigay mana biyarki ahe ayaa wuxuu yahay mid jaceyl ku saabsan wiil lacag leh ciddiisa sidoo kale oo jeclaanaya gabar ciddeeda faqiir ay yihiin waxaana sidoo kale uu yahay in salmaan khan doorkiisu ahaa brem halka sumana aheyd atirshada bajashiri waxayna yihiin kuwa jecel halkaas ku wadaagaya familadana ay yihiin familadooda ama qoysaskooda kuwa kala duwan filmkaasi wuxuu yahay mid dadka filmada naqdiyaan iyo daawadaashaba ay yihiin kuwa aada ugu heleen wuxuuna ka mid ah filmada ugu waaweynaha ee sanadii 1980-yadii inta aan kusoo xirna muuqaalkani aan ku eegin dhacdooyinka xiisaha leh iyo salmaan khan mar oo inkaray jilaaga weyn ee raaj kumar taas oo ugu dambeyn uu ka shilaayay sidoo kale raaligelin oo ka bixiyay intaas aan kusoo xirinaa warbixintan dadka isha la wadaaga asxaabtaada laakiin noo saar si dad badan u gaaro kankiisa xigana nabadgelyo.